waxaana xisaale dhammaantiin baa qiyaarta hawada naga daawanaysa halkan waa telefishinka tv waadiga sl yurub oo idinka soo gala magaalada tiniska kooran iyo inta kulaashana waaxigeeda barnaamijkeenan oo ah barnaamijyadii lifeka ahaa ee sabti walba ama barnaamij kamida barnaamijyadeeni toddobaadlaha mid kamida ayaa galabta saaxiibayaalan halkan idinku soo diyaar garaynay marka aad daawataan wareysigan oo ah wareysi aada u dheer ayaa waxaaad khadka telefonka idiin furaynaa inaku ka doodayna xaaladda guud ee iminka dalka somalilan waxaad ogtihiin in ay ka socoto murad siyaasadeed oo dhinac dhexdhex maray go-aankii golaha guurtida sidoo kale wareysiga madaxweynaha si fiican u dhuux hal dhowna dood aynu halkan ka samaynaynaa waxaanaanu idin lenay sida ay daawasho wacan dhammaantiinba madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane daire ale kaahin oo qasriga madaxtooyada madaxweynuhu nagu soo dhaweeyey waxaana leeyay madaxweyne kusoo dhawow telefishinka waan kusoo dhowahay waan dhowahay marka horeysa aada iyo aada baan u salaamayaa telefishinka yurub oo aan ku ammaanaya runtii hawsha weynee ummadda ay u hayaan yurub iyo meelaha kale ay tagaanba aada iyo aada baan ku ammaanayaa waanan diyaar baanan ahay wixii hawleed weydiinayso madaxweyne waxa aan ku sugnay dalkan somalilan muddo iminka toddobaada waxyaabo fara badan oo runtii aanu waddanka ku aragnayna way jiraan horkac iyo intaba su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayaa waxay tahay dal aan la aqoonsanayn muddo caalamku ka aamusay foqor ah miisaaniyaddiisu 30 million tahay dadku ay wada yacni ay shaqo la-aani ka jirto sidee bay kugu suurto gashay in aada waddanka noocaasa aada madaxweyne ka noqoto awooddaas xaggeed ka heshay horta marka horeysa dalkan markaa taariikhdiisa dib ugu noqoto aniga madaxweynihii iga horreeyay wuxuu ku soo bilaabay iyadoona budget ma lahayn xafiisna aanan lahayn waxbana ayna oolin buu maaragtaanay madaxweynihii aniga iga horreeyay halkan ka soo bilaabay dadku qoryaha ay wadooyinka ku haystaan nidaam la-aani ka jirto haba yaraatee wax xafiis soo furan oo shaqaynayana awli jirin buu ka soo bilaabay anigu waxaan dhaxlay baan soran karaa system iyo nidaam shaqaynaya marka isagu wax badan oo dhaxlay runtii dal burbursan oo bilaa nidaama oo system dowladnimo ka jirin buu dhaxlay madaxweynihiiga horey alla unaxariistay maxamed alxaaji ibraahim cigaal waxaanan odhan karaa waan ku hambalyaynayaa isagaa suurogeliyay inuu dalkani system dowladnimo ka hana qaado monitory lacag in loo sameeyo cashuur in la ururiyo hubkadhigis in lagu sameeyo isagiyo raggii la shaqaynayay ayaa horta taa bilaabay runtii ammaantoodii iyo taariikhdoodana way leeyihin madaxweyne isaga ka horreeyey cabdiraxmaan tuur isaga laftigiisu markii snm soo gashay wuxuu isaguna suurogeliyey in isaguna aw iskugu yeedho beelihii somalilan oo burco markaa beelaha somalilan la iskugu keeno iyadoo dagaal markaa jiray dadkii in loogu baaqo nabad inay iskugu yimaadaan talana ay samaystaan taladii halkaa ka soo baxday waxay laba talo kow in dowladnimadeennii aan dib usoo noqonno bay ahayd oo lagu go-aansaday halkaa waxaa kaloo ku xigtay in snm laba sano dalka ay xukunto laba sano kadibna ay ku wareejiyaan beelaha somalilan xukunka shirkii labaadna wuxuu ahaa shirkii buurama lagu qabtay cabdiraxmaanna wuxuu ku ammaanaa yayna wax badan u dhismine inuu isaguna ballankaa fuliyey oo beelihii somalilan xukunka ku wareejiyay halkaana uu ka soo bilaabay allah u naxariistay madaxweynihii hore maxamed alxaaji ibraahim cigaal oo suurogeliyay inuu kadhigisna ku sameeyo mideeyo maleeshooyinkii reeraha oo taan kaga horumarnay soomaalida kale inteeda ah nidaam dowladnimona halkan uu ka sameeyo 97-kiina distoor qaran oo axad qarameedkii boorama bedelo halkaa lagu sameeyo haddii anigu aan dhaxlay markaasi allah u naxariistay madaxweyne xaaji ibraahim maxamed xaaji ibraahim cigaal budgetka markaasi wuxuu ahaa lacag 20 million oo dollarka yar ilaa 18 million dollar bay ahayd dadaalkii aan samaynaynay muddadii aan imid waxaanu samaynay 3 doorasho ayaanu ka qabanay dalka iyadoo dadka qaarkii ay u haysteen waxaana suuragal ahayn ama dadka ajnabiga ay yimaadaa ay weydiin jireen markaan doorashan galaynaan ilaa siday suuragal u noqonaysaa malaga yaabaa nabadda inay wax ka yeesho dad badan oo ka mid a ragga xisbiyada maanta ku jira ayaa qaarkood iyo qaar ururadii berigaa ku kala biiray xisbiyada ka mid ahaa ayaa berigaa bilow nabadda wax u dhintay lahaa ani waxaa laii soo jeediyey berigaasi inaan 3 sano oo
extension ah aan dib u dhigo doorashooyinka bariga 2002 markaan xilka la wareegay anuu 9 bilood haystay muddada aan doorashada inuu ku qabtay ahayd waxaan idhi maya lagu qaban waayo doorashada waa la qabanayaa dadkeenu fariin kaliya aan u sheegaynaa fariintaan u sheegayna waxa weeye doorashan galaynaa nabad ha lagu codeeyo yaa la isjiir jiirin nin kastaba ninkaa uu jecel yahay codkiisaa siiyo ninka soo baxana ha noqdo ninka dalkan u talanaya waan xasuustaa maalin aan u qabanayay lunching ama kulan aan u sameeyey xisbiga udub ayaa ka sheegay kelmad halhaysa waan leeyahay somalilan kuma iibsamayso muddo la korkordhiyo doorashay ku iibsamaysaa way caalamka magac kaga yeelanaysaa inkastoonan ilaa hadda aqoonsi ka helin laakiin aqoonsigii inaan dal jirannahay aqoonsigii dee rasmiga ahaa maanu helin laakiin aqoonsigii xaqiiqiga ahaa inaan dal jiro shaqaynaya nahay meesha caalamka inteeda badan waanu ka haysanaa run ahaantii miisaaniyadda waxaan gaarsiinay iyadoona dhaqaale inoo soo kordhay u jirin ilaa 35 milyan oo dollar baan gaarsiinay somalilan anigu markaa waxaan odhan karaa waxaan isku booriyaa had iyo jeer marka problemska badan iyo dhibaatooyinka badan ee inagu hadhaysan iyo awood la-aanta dhaqaale ee nahaysata markaan qiimeeyo waxaan waxyaabaha aan isku geesinimo geliya waxaa ka mid ah allahu naxariistee kii kaa horreeyeyba meel anaga waxba jirin buu ka bilaabay marka meel aad ka baqata adigana ma joogtid marka waxyaabahay dhiiri geliyeen marnaba ay niyad jabin bay ka mid tahay inaan dib u eego taariikhdii iga horreysay iyo duruuftii tayada ka adkaydee ninkii iga horreeyey uu soo maray allahu naxariistee markaan taa dib u eego ma niyad jabo waxaan isku dayaa markastiba inaan wixii aan qaban karayno aan qabanno waxaa madaxweyne nagu soo foolay doorashooyinkii qaranka somalilan xagga xukuumad ahaan rajo intee leeg baad ka qabtaan inay doorashooyinkaasi ay qabsoomaan run ahaantii iyadoo waqtigan aan ka jilicsannahay waayo aragnimadu ay ka hooseysaa iyo doorashooyinkii horeba inuu qabsoomeen rajahan qabay waxa weeyaan inay doorashooyinka qabsoomi doonaan cabdulaahi ilaahdo voter registration oo nidaam cusub ah oo aanan kaba dhicin ba afrika ayaan maanta lah adventureka labaad ee samaynayna wuxuu yahay inaan si loo helo doorasho xaqa oo maaragtay xaqiiqa oo aanan lagu noqnoqon in maanta la sameeyo ayaa qorshaha iyaga ku jirta doorashada dadkana inta codaynaysa voter registration fingerprint leh oo double voting aan loo dhici karayn in loo sameeyo dalkan taasina ay noqoto mucjisad labaad oon ku kabno tii horey ummadda somalilan horeyba ay u samaysay meesha caalamku la yaabanay inaan taana ku kabno waxaan rajaynayaa waqtiga doorashada ee kama dambaysta ah waxaa le commissionka ayaa madax bannaan oo soo sheegaya markaan ii soo gudbiyaana guurtiga yaan u gudbinayaa waqti temporariya bay soo gudbiyeen waqtigoogaa waxay ku sheegeen hadday waqtigaa ku dhici weydo inay dib ugu noqon doonaan waxaan filayaa waqtiga iyagu soo qabsoodaan ee doorashada ugu qabsoomaysa ayaan filayaa inay noqon doonto insha allahuna waxaan rajaynayaa inay ka qabsoomi doonto dalkii awal qaybo badan oo inaan ka qabsoomin doorashadu inay maanta ka qabsoomi doonto taasina horumar bay u tahay somalilan meelo shalay ka maqlaa doorashooyinka oo maanta doorashooyinka ka qayb gali doona baa jira marka somalilan wax badan ha weydo oo meesha caalamka ka filaysay laakiin annagu dadkaa dadaalaya hore u socda ee aanan dib u soco